maareeyaha hay'adda wadooyinka Somaliland Ismaan Sheekh Cabdi Sheekh Maxamed Kaahin iyo wafdi balaadhan uu hogaaminayo oo hawlo shaqo ku yimid gobolka Gabiley ayaa soo indheeyay wadada isku xidha magaalooyinka Hargeysa iyo Kalabayd oo dhawaan dib habayn balaadhan lagu sameyn doono waxana mas'uuliyiintani oo ay weheliyaan maamulka gobolka Gabiley ay carabka ku adkeeyeen inay jiraan dad isu dayaya inay carqaladeeyaan mashruuca lagu dhisayo wadadani waxayna dadkaasi ugu baaqeen in horumarka dalka ka socda meel looga soo wada jeesto waxana mas'uuliyiintani hadaladoodii kamid aha maanta waxa way aad iyo aad bay anaga farxad noogu tahay iyadoo ay ma taqaan maanta sahan ah in la ay soo tusa in la arko oo ay soo arkaan ama technical assessment ku sameeyaan si guud ma taqaan tartamayaasha shirkadaha ku tartamaya qandaraskan waxaan jecelahay biidmillahi taala in soo cadaalada u dhaco iyaguna ay ku qancaan maanta waxa suuday dad baa isku dayaya inay caqabadeeyaan oo ay arqalad ku sameeyaan dhismaha wadadan iminka aanu hawshan gacanta ku hayno oo ma taqaana inay ku maxlalaan doonaya barnaamijka korodhoorku ay noo yimaadaan agtan ama qandaraaskan alxamdulillah wadadan waa wada irmaan sidii wadada maanta u dhaxaysa waxa weey berbere ilaa iyo magaaladeena ganacsi ee Wajaale biidmillahi waan u heli doonaa gasashaka intan ka dhiman waxa weey waxa la yiri Soomaalidu wax ku maamaaday miregeed saare ku gun ku jira looma daasho maanta intaan hayno inaan wax ku qabanaa muhiima maamul gobolka waxaan u sheegaynaa ka gudiyahan nashaantan darbar gudiga qadarse markaan ku hadlayno inaanaan idin keenaynin shirkad la iska soo doortay aan idin keeni doono shirkad soo martay imtixaan la soo kala hufay la soo kala haadiyay suyuuti balku oo ku haboon dhismaha wadadan waxay noo guula inay jii'as hay'adda iyo jarmalku bay nagu deeqeen wadadan ay pilot project tahay inay lagu tijaabinayo sida ay wadada bixinteeda iyo dhameystirkeeda uga soo baxno wad sameynta damayn sameynayay la sameynayay waxa weeyaan 60 kilomitir iyo 328 mitir ayaan taaganahay إن شاء الله وكمرجع كوجونا يستا وحوضنا سكر جدنا وضعنا حتى جاريونا هاي مركو قبل عواحرك كلبيد إلا هرجيسها هو ناكسن أو قروح بدن أو قلنتات تدك يبقى مشترك فراها بدن لا إن إثيوبيا إنه يوجد بيا وسرع على وطنك عمره والله آت شركة له في إلا سيوضنا أو ثمان تدسن إنه مرنو صدق يسندوه إنه دلك كشرني إلا كوبيس ناتكيس سمايسنايد منفعة ذي وين وارجني طب كنت هالسنوات دنباي ناس سمايسن شركات الناس سمايسن الدور إن جد القندراسي لو حن آذي أضع عطسنا ما دام أيتها وضع النو وضع إرمان أيتها أو أنا وضعين كلام مذاين 24 hours كانوا بومينغ تاي بابورتنا يستمتع شوقان إن عد أتخيسل لك هنا ووضعها إسكو حدا سومالان يأتوبيا ووضعها إسكو حدا badda iyo bariga waa wadada iibkeena iyo soo dajinteena isku xidha wadooyinka waxyaabo badan bay kaga duwan tahay qarankuna inuu dadaalana aad iyo aad bay laga maarmaan u tahay aad iyo aad baad u mahadsantiin ma aha in mashruucu Gabiley faa'iido u yahay mashruucu qaranku faa'iido u yahay dhibaato joogta ah baa qaranka Soomaaliland iyo dadkiisaba uu ku haya marka dadka meesha gaaban ka fikiraya mashruuca noocan oo kale doonayeen carqaladeeyaan waxaan leenahay idinka aqbali mayna arintaasi Ilaahayna subhanahu wa ta'ala inuu noo suura geliyo rajaynana mashruucan waa mashruuc aad u muhiim ah hay'adda JIS aad baan uga mahadcelinaa waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin inaad lacagta inta leeg aad mashruucan u hurtaan shirkadda soo bixi doontana waxaan u sheegaynaa haddii aad isleedihiin JIS un baa idin daba socon doonta ama waxa idin daba socon doontaa gudida qandarasada ama waxa idin daba socon doonaa hay'adda wadooyinka inta idin daba soconayaan in ka badan waxa idin daba soconaya dadweynaha reer Gabiley iyo mas'uuliyiintooda runtii waxa keentay marka in wadadu liberalization badan ku dhaco oo runtii ay go'go iyo yeelato iyo godad fara badan marka maanta hadii loo helay oo dawladdeena Jamhuuriyadda Soomaaliland ay hay'adda wadooyinka ay u soo heleen in dayactir balaadhan lagu sameeyo waxay noo tahay farxad gaar ah iyo aadna ugu hambalyeynaa cid carqaladeynaysan waxaan u aragnaa cid fadhi ku dirira oo aan ogolayn horumarka ka socda wadanka oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu yahay kow laakiin marka waxay noqotay dadkii wax xuma tashiilka ah in wixii wanaagsan laftigooda xumaan laga dhigayo runtii waxaan leenahay indhihiinu ha arkaan wixii la qabanayo tanna waa la qabanaya koordinator markay timaadana runtii iyadana hawsha lahayd iyo dariiqa lahayd baa iyadana la marinaya labadaba de waa iyadan waqtigeedaan ku sugeeynaa waayaan la xajiyay telefishinka qaranka Soomaaliland Gabiley.